Dr. Ali Maco oo ay soo kamid taqaatiirta Soomaaliyeed oo alaab looga bartay in uu ciidsiyo caruurta agoonta ayaa ciidan waxa uu dharku wareejiyay in ka badan 10 caruur oo isugu jira gabdha iyo wiilal oo agoona Dr. Ali Maco ayaa waxa uu soo wakiishay Injineer Abdulqaadir Cali iyo waliba Dr. Cabdi Maxamed Qayre iyadoo caruurta lagu gudoonsiiyay xarunta cusub oo Dr. Ali Maco uu doonayo inuu ka furo caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa kan Injineer Abdulqaadir Cali oo sharaxaya deeqdani halkay ka soo gaartay qaabkii u qaybiyeen maanta waxaan bixinay dharka Eidul Fidriga ahaa oo ciyaalka agoonta aan siinay ilaahaba mahad iska leh markii ugu horeysa marka labaad waxa mahad iska leh ninkii muxsinka ahaa oo soo dhiibay inay ilmahan agoonta ah inay la iidaan ilmaha kale aabaha leh inay la iidaan oo u soo dhiibay ay ku sadaqaystay waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa meesha uu ka soo bixiyay bedel qeyr qaw inuu ilaahay ugu bedelo haduu ilaahay ku roon yahay inta kale oo ilmaha ciidayna si ay farxad leh ku ciidaan asigana waxaan leenahay maalkiisa iyo awlaadiisa iyo muxuu ahaa caafimaadkiisa in ilaahay u barakeeyo sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Dr. Cabdi Maxamed Qayre oo ku hadlay afka Dr. Cali Maco Aways waxa uuna tilmaamay in caruurtani aan ahayn ciidii ugu horeysay oo la ciisiyo balse uu sheegay in Dr. Cali Maco Aways uu taagan yahay inuu garab istaago caruurta agoonta sidii farxad ula qaybsan lahaayeen kuwa aabaha leh magaca Dr. Cali Maco Aways oo maanta ka farxiyay agoonta Soomaaliyeed qayb ka mid ah waxa si xushmad leh aan ugu mahadcelinayaa dhaqtarka oo ciid walba oo fidir ama adxa ahaato bixiyo dhar ciidka ilmaha ay ku ciidaan waxaan leeyahay waa maasantihiin waxaan si wanaagsan iyo si wanaagsan aan u leeyahay aad u maasantahay doctor ka sii wad waxaan leeyahay si ay kugu dayadaan dhaqaatiirta kale iyo dadweynaha oo lacagta Ilaahay siiyay inay bixiyaan lacag insha Allah ugu dambeyn waa tan maamo ka mid ah maamooyinka caruurtooda loo qaybiyay dharkaasi agoonta oo ka mahadcelinaysa maasha Allah maanta dhar iidan nisi maasha Allah qofkii soo dhiibin wax khair qabo shaar la ilaahay si meeshi joogo caafimaad iyo khair qabo Dr. Ali Maco Aways ayaa ah dhaqtar aad looga yaqaan caalamka iyo Soomaaliya intaba asagoo la daweeyo cudurrada ku dhaca urku jirta waxaana xarimo weyn ku leeyahay gobolada dalka iyo dibadiisaba intaba asagoo inta badan doktorku uu garab istaago bulshada kana uga faa'iideeyo hawlaha la xiriira caafimaadka oo warbaahinta madaxa banaan uu mariyo talooyin waxtar leh Cabdiraxmaan Kambala Kalsan TV Muqdisho